كلهم وعنا وناكسين ذي لها انتين باي خيارتها هو ذا نقل حدي داي ومركنا يا برنامج كاني فاقداد دوراركا قضو بدا دوراركا انا كم اقلي دونتا نوحا كم دا حقاقا فانا يا ورن حقاقا قوقا ذي مقالا دا بحردار يا عاسمة دا ديقان كا احمارا دا يدو مقالا دا سلقا مقلا يقو جران لحق رح او وين ولا لبيكتي حرما اي من تريقا دالك يتوبي هالكا سكولا يهين رئيس الوزراء إيطوبيا دكتور أبي حمد باقي وضعه حقوقه فارا يا كبير حمد هنا هو كدقانا دولتنا أي شيء سلك قران ميسك وضع هذا الكرقص والأبتار يا كبير حمد كبير حيان جواب علوس ورئيس الوزراء دلك إيطوبيا دكتور أبي حمد سوين وحنا تسفانا وكبير حمد قاشان كودرورتي باقي قصو يا رئيس الوزراء دلك إيطوبيا دنكنا بدا إذا بدا عيرك يا دلك إيطوبيا يا ورن حقوقه قاضي وسكول كويا لديكا احمارا غار هان قبل كاشاو ولو يقانو يضو هالكاسي لو دي لاي داد ادو ترى بدر وصدو مي يقانا يو معلمين يا ارضا دي سكول كاسي دي غاني سيا سرطان كا دل كا يتوب يا شاقيا يي اني مقالا دا دي سوى عاسمة دل كا يتوب يا اي وجاي سخطر تي قوة اني دي امني يضو يشاقا سرطان كاسي اني مقالا دا يكوسو وجهاني اندقا دي هانا ادو ترى بدرنا ودونا يقبي هان بأمني دل كا اني فراحة كبيحيانا galbeed ka sii tiyay dawladda deegaanka Soomaalida xaaladu cirka ay isku sii shareertay farina kaba qodno dagaalka u dhaxay Soomaalida iyo Canfarada qodobada kale ee wararkeena ku maqli doontaana waxaa kamida dawladda Soomaaliya ayaa ku dhawaaqday war si weyn uga farxiyay bulshada Soomaaliyeed ayadoo la magacaabay gudiga qaranka badbaadada difaaca qaranka gudiga ayaa si weyn uga hortagay doonaa duulaanka Itoobiya hadda isku dayday inay gabi ahaan dalka Soomaaliya madax banaanista ay ku soo xad gudubto saraakiil sarsare oo ka tirsan ciidanka Soomaaliland ayaa qarax weyn la yeegtay qaraxaas oo ka dhacay Oogo xaalada ayaa faraha ka baxday saraakiiladu tiro badan ayaa xabsiga loo dhaadhiciyay Imaraadka oo si weyn u qisi iyo qalabkiisa warartay magaalada Muqdisho Soomaaliya Imaaraadka ayaa gabi ahaanba kala faraxalanaya qodobadaas iyo qodobo kale oo faahfaahsanaya warkeena ku eegayna barnaamijka waxa ay kala qayb galaya saaxiibkay Gooni gooni u soo dhawo warkeena ayaan u gudagalaynaa Itoobiya maanta dib aan u dhiganaynaa xaaladda Soomaaliya iyo Itoobiya ayaa markana cirkas ku sheereertay markay dawladda Soomaaliya ay ku dhawaaqday gudiga qaranka badbaadada ka hortaga Itoobiya weerarkeeda gooni ku soo dhawo gudiga saxay ahaayeen sidoo aad iyo aad u maasan tahay in gudigaana waa gudi aad u culus waxaana loogu magacdaray gudiga badbaadada qaranka Soomaaliyeed iyo ka hortaga damaca Itoobiya sidaas daraadeed gudigaana wuxuu ka kooban yahay 10 xubnood tabankaas xubnoodna waxaa gudoomiye looga dhigay Cabdiraxmaan Yuusuf Caynte oo mar soo noqday wasiirka iskaashiga xiriirka caalamiga ah waqti hore waa nin markaas ninka iska leh ama milkiilaha ka macadka heritage sida loo yaqaan marka waxa kale oo kamid ah Yuusuf Graad Umar ayaa kamid ah wariyaha BBC da taqaanay marna soo noqday wasiirka arrimaha dibadda Soomaaliya waxa kale oo kamid ah Cali Xaaji Warsame oo budlan caan ka ah oo maxalba kala duwan ka soo qabtay Soomaaliya waxa kale oo kamid ah Maxamed Cismaan Jawaari wasaaraha hore Maryan Qasim ah kamid ah dawladda farmaajo ka ahayday wasiir waxa dad aad u farabadan oo markaas mutacallimiin ah ayaa ku jiro oo aqoonyahanno oo markaas ay kamid yihiin marka tobankaas xubnood waxaa loogu magacdaray gudiga badbaadada qaranka iyo kordhinta damacyada ee gooni oo dadku waxay leeyihiin dawladda Soomaaliya ma hadda ayay baraarugtay mise xubta rasmiga ee jirta ay garwaaqsatay inay hadda Itoobiya weerar tahay gabagabad inay hawsha marayso loona baahan yahay gudi qaran oo haga difaaca qaranka haddii noqoto dagaal folkafoola oo ciidamadu iskaga hortagaan waa Soomaaliya iyo Itoobiya gudiga maxawshaas loo magacaabay haa gudigan waxaa loo magacaabay inay shaqo badan aad u weyn ay qaban doonaan haddii lacal ciidamo u baahdaan meesha ciidamaha la geeyay iraada waa la geynayaa meesha iraada Turkiga yimaada oo xataga way tagayaan wax alla wixii ay gudiga soo jeediyaan 10 xubnood ah ayaa lagu dhaqaaq doonaa haddii iraadaan Soomaaliland maanta ciidamaha la geeyay waa la geynayaa haddii iraadaan xaalad adag ay ka soo baxday haddii iraadaan gudiga xataa waxay gudi u yihiin kuwa Turkiga oo markaas amniga ka qayb qaadan doono ayaga ay amri doono marka gudigaani waa gudi muhiim ah waana gudi loo baahnaa dawladda federaalka Soomaaliya inay magacaawdo waxaana leeyahay waa gudi mar hore loo baahnaa laakiin dawladdu waqti fiican ay ku soo aadisay walaal Itoobiya ee sawli gudaha Soomaaliya lagu la soo galin hadda ayaa loo baahanyahay gudigaan inay shaqo galaan waxaana tababar doona ciidamo aad u fara badan kuwa hadda jooga ayaga tababarayaan nafaraya ciidamo macnaha ay amri doonaan in la tababaro ugaaga ciidanka ay qabanayaan haa ciidamo in la tababaro amri doonaan inta ciidan ay u baahayna loo tababari doonaa haddana intii u baahdaan waa la siin doonaa marka waxa u dareemi kartaa in gudigan uu yahay gudi aad u heer sareeyo
ان ايتوبيا الارتا اي كان نحضر الشيء وليبا ان مركي لغو رواقي ان مانتا ان ادي ادي وان حنو حيرا دي المربع هدي لي قدي قبض بهذا قرنك مركز ديال بلا سود ياري سومالي ويد يار قرودة ويد يار قرودة ها كورتك قدمع ايتوبيا مرا دليري وليبا لير مراكيب ان حالي رادة تركيا اي هوسي مانتا لقدي قد وقدي اد وين شخبا دا نقوان دونا الشدو وحين الكوية دمان ومدى الصوماليات وقدي قبيلة سن معها ان قف كاستا ايانا كجرو وانا عارف مهمة شدو سيدا اللي هي عدد الصوماليين اد وفرح سيين اد يا ربو ماسي يا قوني دو وضا يا دولة الصومالية ديار قروب ادو بلارنا يا جاشا هاوشونا ويس بدا شي صوماليا روحيو قاتل سيدي حكت الرسمي اينا يتوبيا دولان كاد وقدم بي ومرا يا هاوشو سيدا عيال وغيانا هو جاهيا عيدا بدا يتوبيا نوال ونواق دونو ina u dhaqaaqayn deganadaasi qolba wixii ka soo kordha halkay aynu ku soo gudbin doonaa waxaan tagaynaa bahar daar waa caasimada deegaanka axmaarada ay ku sugnaayeen saraakiishii ku sarreysay dawladda Ethiopia uu hoggaaminayay dr abi ahmed dr abi ahmed ayaa maalinkii hore waxa xariga ka jiray dekedda caalamiga ah ama buundada weyn ee halkaas laga dhisay ku sheegay inay xogaga axmaarada faaro ay diyaar u yihiin in nabad la qaato dawladda federaalkuna ay diyaar u tahay qorigana ay dhigaan miiska wada hadalkana lagu soo laabtaan hase yeeshee faana maxay ku jawaabtay faana waxay ku jawaabtay weerar cir iyo dhul ah inay ku qaado goobii ay xubnahaasi ku sugnaayeen saldhigyada militariga Ethiopia ee ku yaalay magaalada Bahar Dar waxaa la maqlay qaraxyo waaweyn iyo hoobiyaal aan kala go'lahayn oo jawaab looga dhigay sida ay faana sheegtay hadalka ka soo yeeray ra'iisul wasaaraha Ethiopia Dr. Abiy Ahmed ee uu ku sheegay faano in laga guuleystay haddana in lala hadlo ay u baahan tahay ayna diyaar u yihiin inay la hadlaan Bahar Dar way isbedeshay ololka yaqiiqa ayaa si weyn looga dareemay magaaladaasi yaqaan dhaanta iyo barakac marka la ka bilowday ayagoo guddiga dawladdu ay kala farxad weyn galeen saraakiisha magaaladaasi ku sugan ayaa sheegay inay hoobiyaashu ay ku sugu yaraan hal saac ku dhow ay si toos ah u dhacayeen xarumaha dawladda iyo saldhigyada militariga ee magaaladaasi ku yaala ayadoo sidoo kale ay magaalada daafeed ay ka socdaan baan la yiri iska hor imaaday u dhaxaya ciidamada lagu daadiyay deegaanadaasi ee difaaca iyo madaxda ee dhulka hawdka ku yaacaya ee militariga Ethiopia ka tirsan sidoo kale ra'iisul wasaaraha Ethiopia Dr. Abiy Ahmed ayaa markiiba amar waxa ku bixiyay markay faara ay weerarka qaaday in la duqeeyo ayadoo la beegsaday goobo faara si weyn loogu tumayay waxaa ka mid ah iskuul ku yaala gobolka Axmaaray Cirif Giisa halkaasoo 40 qof oo arday iyo macallimiin ay ku nafwaayeen hawshu cirka ayaa isku sarreeyay dawladduna weerarkaas ayay ku jawaabtay gobolka Axmaarada faray kaba qodno faara waxay sheegtay shuruudo dawladda Ethiopia ayna marna u hoggaansami doonin maxay shuruudahaasi ee gooni uu faaro waxay jiri haddii wada hadal la rabo inay dawladda iyo faaro ay wada hadlaan waa in militariga Ethiopia uu ka baxo gobolka Axmaarada maxay ka dhigantay hadalkaasi arrintaasi waa arrin Ethiopia fashilnay si Abiy Ahmed sababtoo ah mar haddii ciidamada Ethiopia ka baxaan difaaciida waxay noqonaysaa amxarayn isku fidin doonto deegaanada amxarada dhammaantood halkaasna waxaa markaas ku fashilmi doona ciidamada Ethiopia difaaca ku jiray Abiy Ahmedna waxaa dhici karta in lagu weeraro dhulkiisa oo looga dabategay caasimadda meesha uu markaas caasimadda Imeeley galo aadaa lagu dabtegi doonaa waxayna keeni doontaa qalqal amni u maleeyba marka in ciidamada Abiy Ahmed uu bixin doono waxayna noqon doontaa dagaal kii ugu weynaaya ka dhici karo Abiy Ahmed inuu hadda halkiisa joogo faanada saas uu ku celceliya ayaa u roon moogiye mar haddoo dib u laabto wuxuu la kulmi doonaa jab weyn faanaduna siyaasad ayay wadataa oo waa niman aada u fara badan ciidamay tababaranaya muddooyinka lasoo dhaafay ilaa kontameeyo lixdameeyo kun oo ciidana oo dhalinyaro ah iyo tababar u fureen marka waxaa dareemaysaa in xaaladdu aysan sahlanayn dagaal horlana inay soo wadaan ayaa la dareemayaa maxaarada shidow waa maadsan tahay gooni oo faano waxay leedahay deegaanka axmaarada intiisa badan anaga gacanta ku hayna dawladduna hadalla ka duwan ayay sheegaysaa dagaaladuna si toos ayay gobolkaasi uga socdaan waxaan ogsooneyn saraakiishii dawladda u sarreeyay waa uu hoggaaminayay madaxweynaha deegaanka soomaalida mustafa maxamed cumar uu ku jiray ka axmaarada uu ku jiray ka oromada uu ku jiray inkastoo tigray uu ay diideen ay ushagaasana ka qayb galaan oo dee nimankaas waa naman xiniyahooda fulay dawladda Ethiopia amarkeeda kuma shaqeeya shirkana kama qayb galaan madaxda dawlad deegaanada dalkaas Ethiopia shirkii ka dhacay Bahar Dar waxaa la yidhi uu sii dhamaystirmi waayey maalinkii hore uu furmay laba beri kadib waa la joojiyey amni xumad darteed dawladduna sawirkaasi waxay rabtay meesha caalamka inay tuso oo dhahda magaalada Bahar Dar caasimada deegaanka Axmaarada isku socodka bulshada iyo nabad magaalada ayaa caadi u tahay oo dee noloshii caadi baga jirtay dhaho annaga waa ku nool laakiin way suurtagal weyn leh way kala cararay saraakiisha sidoo arata horta shidow meeshan waa faan ayaa ka socda markaas uu fiirisid ciidamada Ethiopia faan ay meesha ku hayaan dagaal weyn ay sameeyeen iyo gobollo ay qabsadeen iyo nimankan amxaarada ayagana ka horumar ay sameeyeen labada dhinacba ma jirto halkii la iskor fadhiya ay la iskor fadhiya faan waxa la leedahay meel aan tagnay intaan qabsanay intaan la wareegna dhisa waan galnay kuwa la xiliin may waa beentood annaga wax sameeyna marka Ethiopia waxa ila meereysa wixii ila meereysa
دقال عند ماني ما اللوكال سعرين هرمر لي قارين إن توبي عيد كذا نقول سنة كوا محرضة نقول سنة صرف فدي دقال مرة بالهجرو وضدك شعبك مرة بنعوق حيان هيا مركزي إسك الصعدة إن وين كوجها ورا الشعب كريم توبي أدين محرضة أدين تقرأ أدين هرمر عند ماني دول دقال شعب والب توبي كسور كوجها ورسي وحنا شو صعنا صابته متجر جرب توبي من هاي السنة جري جرتي وترى الوقت ملس وقت هذا كسي الرهيبة توبي هل وجيلها هذا لكن بقول بجيل هذا نذكر كورة عالم كاسي ولا معامل الله هذه الجوجا بجوري باهي دي سكرت إن أورت يا كوباتة دجال يا كوباتة ما أنا ربا أفر بقول قف باهي يدجال يدواتو ود ما يسوي هذا الكتب يدواتو سنو حكي نبي أحمد الله وأنا خورن وقال كسيد الله ما عمله السوق أبارك تيسي وتبر لا أيام حال إن وحوسي ورد يا ودمكلا وتيسي وتجلاية ننفرنا تقولوا حليل حليل ننكلوا فرنا ولا تري ورجس وحقيرو نيو سيد حنا وهلا سمحتها أصير إنه حالك سحنا وهلا ولا هو أصير فروري، مركن نفرنا نفر الله يابي ما مغلجت، أبي أحمد وحلي وحلي يا أبي هاي، دتكلوا لي يا أبي أصير أنا اللي يا أبي، وحالته هاد بكوجر يدخل ما تبي تبي يكون هاي، يا أصير وده بكر وسيا حد كتب هاي، وده ما سام بتكرمه، مركو حني لا فانا ندقال كود وسع لا بتبي عيد مدن ندقال كود كوجر ملك الجارد دون وقتي وقادم دون أنت سنة لمرة دون لما أقول وأنا لوكا بيح دون وده بين مرة نقطه. يقولي واحد مع سنتا يصدق على هيدا أنا بسكون ده يصدق كقرن كاتن كيتوبيا وحيشة عصي إن عاصمة أديس أبابا وأمن جد وخطر كجرو كل سو وجهي هاي دجال حوجن ويكوشة جدنا الدجال يها إنه أقطع بدن أحمرها أكل وما لي سنة يعني ترك هود كان ساعات كسنة أيوار سوق هذا كرام أيضا ركسورين نوان إن رئيس الوزراء دل كيتوبيا دكتور أبي أحمد وشجعي إن عيد مدام تويدو الأول يجان أمنية عاصمة ده أيضاً إذا ما دسكون أفكا ملتيرية يبوليس إنه وسكون ده كمنا مددر مجال أمان كده قعدت كزوي ورزوزار وشيء إنه جس أو يستعان أمنية إذا كمان يحتويدون أي دجانا سئلان دونم هاي تسردون كسيدو كلام وحاي شكتي إن أي جيران حقوق نرعة أو فكرة ده أمس الحقوق دجال الدولة تقول جرا مجال هذا كتير بدن وهدول دجال مجال هذا أما جديد أما دافع وكل وكبل هذا جده أنا دجال خبل لعب كرا سو مرتاي ودم وجهك لو قرب سيد وارتي هاي السبتون كيتوبيا عاصمة دكتيسو أنا أرتا عاصمة دكت دكان وادت هذا طفر بدن واردت ككسو كل جد قومي ذكر دول وحنا سامي سي قومي ذا المش كسو كان إن دجال هذا كسو عند جد هذا الكيتوبيا وقومي قومي لسكو دجاله دت بلقوا ذي الله يستو لدول منا يوم ما نبلا دلا يوم أي هذا عاصمة وحكت دكان هذا نو حلقة من عاصمة لو هو أرسل له حرحرو جالش لو قرا لو أتكر لو جيستو سيد درادة وحدا عيسو كعضو الشعب يا كنا عكر مجرى للسواء وحنا كينا يو إن ما ملحمد أبي أحمد مركز هذه يسبدون كل يين كذا هذا السواء على سكجرة والله ومت أن هنا مركز واحد رامن ودقال نعي ومرضور مرا فانا سكوت هنا قال الله سكت سبيسو كذا هذا السواء هنا أركان ويكبر أرجن إيه هنا مركز يسبدون وتقارو كدور يا أبي أحمد اللي وجه وريرين الربا وقرشين قالوا على سعي سعدان والله بس بدنا ذكرنا إن شدوا إن إثيوبيا الدحالة دي قفل البسيط وفيرنا وجه الله والله ورا ما له سعته يملك سعته على جرم وعي ما قال هذا السواء كذا هذا قال وكذا عدوا أنا مرة نقطه وارس كفر صارتون إثيوبيا عند الحدود أول ما سنت أقوليو هذا السواء هو طب هو جاهز هذا قال حوجن أوكي منظر حوجك أحمر هذا يقرب هذا ودون جا إن أحمر هذا ما قال يسكون حد قال من أي مجال يودي فعلا وجيب بدن أي أسمه موضة يقولك دول واحد كأنه ترسا حقيقة طبتا هذا إثيوبيا كجرتا يا دجال لذا إن ما أنت جزر وأنا يا عاصمة ده يا دبته الجود هذاك إثيوبيا كتير أيوة كرر هو عاصمة هون لك جربوا سنين باشا أي حقوق معارض هنا المدينة الجوابة دي وجودن بي يجونا تقول على ده يكون جرنا ولين وشي أي قرر كنصر عالم كولس على باشا عالم كا مراكز موجود كوي مكسوين إثيوبيا حالة طبته وجايز أيوة دوان وريه كسر ورا مدل دلك هاي مراكز كا ورباهن كشغيس كشغيس واتسو سو بغضو الشيء أديس أبابا يعني كده هذا من أمام في عنك جري دي بدنا أن لو بحكي هذه دافع مجال هذا تجنا ضد كان لو كلا يبتدي حقوق كان هيبتدي ده كيرنا إنه هو بيسنا هاي ضد كأفضل بعند أوك حايستان هاي العجب بعد ذاك قدر دول دونا هنا وحبك كبر كري أمن يقدر وفرع كسي بحاي كلو يحكسو كنا كنا يعني كسو بدونا وحان تجينا لاس عارض هو جاهز دولان آد عرس أوكي من يسمعنا لنا ninki la dhigay nooc taan wataliyaha guud ee military-ga Soomaaliya waxa loo magacdaray ayaa ku dhawaaqay war si weyn uga dhacay SSC ama ay u diyaar garoobayaan dagaal nooc taan xushay gooniyo
شدو نوح تاني مع الميل صعد عفاي وحال الشيء إن شغلة دي بلا وسع لي ما دام الوقت ذا أذكر ومصيبة شغلة كجوجي شيء إنه غلطات سمي جناح يلا أسبوع كده من شغلة دي بلا وسع لي سياسة رادد وحب العبي إن أجر هذا أنا هو حنتقد دنا يو عذا عذا ما دنا وسع دنا دجال ينقل دنا بقول كنا ما خلنا وسع شن دنا رئيس السياسة شيء سوى واحد ديال جروي عذا ما هو أنت هدير واحد ديال جروي أنا وياه أنا هو أكثر مريض دنا marka waxa la sheegay in ciidamada aad u fara badan tahay barteen 15,200 ku dhaw in markaas dagaal ugu tala galeen oo dagaal weyn uu soo socdo laakiin hanjabaadan waxa way 18 May wixii ka horay in dagaal qaadi doonaan oo malaymay waa sida qorshaha uu yahay markaas nuux tan iyo mulkiisa sababta waxa rabaa 18 May si nabad ah ayagoo dagaal ku jirin inaa wax xusan markii 18 May la gudbana dagaalku halkaas ku hoos qariyaan marka kaarta dagaal jirtay oo horay nuux tan afkiis uga fashilatay oo ahayd in 2 May dagaal oo 2 June dagaal uu qaadi doono taas waa fashilatay laakiin qorsheynta la hadda qorsoon ayaa la sameynayaa waqtiga dulanka noqon doona lama oga bari noqon doona bari dambe noqon bisha dambe noqon doona lama oga laakiin qorshe dagaal aad u weyn ay nuux tan soo wada ishido ee waa ma tahay gooniyo sidoo kale waxa jiray qarax weyn oo la kacay saraakiil sarsare oo ka tirsan military Somaliland oo ku sugan magaalada Ogo halkaas waxa ay muuqan qaraxaas ka dhacay ismaanta ay dhacday ciidamada halkaas joogay hawlgal ay sameeyeen waxa la xiray isla saraakiil ama ciidamo ka tirsan maamulka Soomaaliland military Soomaaliland waxa ay shik weyn ayaa soo kala dhaxgalay oo aha inay rag ay jireen xoog ay soo adeegsadeen ama isoo galay isticmaalaysay oo rabin halkaas dhibaato ka dhacdo intaas ka weyn maxaa ka ogsoonahay weerar halkaas ka dhacay shidow qarax ayaa ka dhacay magaalada Oog kaas oo loo maleeyay in meena meesha lagu aasay kadib markii ay jirtay meel xerada militaryga ee Oog kamid ah oo waliba saraakiisha ugu sarsareeyso ciidamada Soomaaliya ku qayli jireen meel agtida inuu qarax ka dhacay la sheegay qaraxaasna wuxuu noqday leeyahay qarax meeno waxa marka halkaas ku qaylay saraakiisha ugu sarreeyso inta badan ayaa ku qayli meesha marka dhibaato kama aysan jirin markuu qaraxan dhacay laba askar ayaa ku dhaawacantay baaritaankii la sameeyay iyo wixii markii ba waxaa la arkay ciidamada SSC oo kasoo jeeda SSC laakiin Soomaaliland ka tirsan oo dhowr iyo toban la xirxiray siyaas daraadeed waxaa la yiraahday qaraxa idinka dhigteen maadaama ay ragga meesha ku qaylay ay u badnaayeen saraakiisha ugu sarreysay Soomaaliland marka ayaga lagu eedeeyay dhowr iyo toban ka xabsiga lagu guray nuux tan ayaa markaas bixiyay marka arinta saraacada kadib gadood ayay sameeyeen ciidamada SSC kasoo jeedo laakiin ka tirsan ciidamada Soomaaliland oo hoggaamimahaad cabaashe iyo saraakiil kale ay hoggaaminayaan ayaa waxay sheegeen inay gadood sameeyeen waxaana dhahayn waxaan ku biiri doonaa SSC qaatumo haddaan la sii deyn dadkaas la xiray marka dadka dhahay waxaan ku biiri doonaa SSC qaatumo waxa ka mid ah mahaad cabaashe oo marka isaga loo maleeyay in ciidamada 200 ka badan oo ku haysta magaalada Oog marka haddii waxa la yiraahdo dadkan gadood ay sameeyeen arinta wax soo dhaxgala Musabbihi Cabdi iyo wasiirkaan ayagoo nuxtan xir la sameeyay si xisid loo dajiyana dadkan in la sii daayo go'aan oo sababtoo ah 200 askar oo hubaysan hal mar waxa way xoog looga dhigi karo hubka xaaladdu way kacdoonay noqonaysaa xaalad mar xun gaar marka waxa la yiraahdo arinta hal dajiyo hal qaboojiyo kiiskan baaritaan kale lagu sameeyo si markaas loo nabad galo loo badbaado in ciidamada ay si qaatoon ka soo jeedo aysan u goosan dhanka SSC marka xaaladdu ay meesha ka jirto haddana dhexdhexaad inta socod shido waa maasantahay gooniyo qodobkeena ugu dambeeya galbeedka city ee dowlad deegaanka Soomaaliyeed waxa ka soconaya dhalinyaro ciidan xoogaguna si weyn ay isku urursanayaan waana laga digayaa colaadda dowladda Itoobiya baaqay kala duwan ay ka soo saartay inay ciidamadaasi la kala qaado oo kuwa Soomaalida dib loo celiyo afartana dib loo celiyo laakiin waxaad moodaa hawsha inay tahay hawl aad u culus oo marar suurta gal ah in la joojiyo dagaalkaasina uu dhici doono waana noogu magac daray dagaalka kala baxa ee maartay afarta ee Soomaaliya deegaanadaas loo kala dhayo inkastoo ay afartu leedahay suurta gal ma aha in magaalooyinkaasi gacantanada ay ka baxaan ciidamo badan baan u diyaar muddo dheer baan diyaar garow ku jiray anaguna awoodanada ayaa soo bandhigana waxa kasoo halkaasi ka soo baran halkan ayaad kala socon doontaan ee qodobkeena ugu dambeeya ee gooni oo aan ku celiya mar kale imaaraadka carabta way ka hubursadeen magaalada Muqdisho waxaan ka ogsoonahay imaaraadka carabta iyo dowladda federaalka Soomaaliya waa toosoo kala dhexgalay madmadow kadib markii saraakiishooda magaalada Muqdisho lagu laayay waqtigaas wixii ka dambeeyayna waxa la yiraahday dib u gorsho ayay wadeen ugu dambeyn maanta waxay rarteen la yiraahday hubka ugu cuslaa ay halkaas keensadeen iyo qalab ay ugu talagaleen tababarada ciidamada Soomaaliya marka arintan kale waxay dhacday waqtigii maxaa Cabdulla Farmaajo Xasan Cali Qeyre kadib markii lacag 5 milyan oo doolar ka badan magaalada Muqdisho la soo geliyay 9 milyan oo doolar aadho la soo geliyay magaalada Muqdisho la garan waayay meesha u socoto imaaraadkuna ay lahaayeen markii arintaas dhacday waa tii leeyay in qeyre iyo farmaajo amar bixiyeen in ciidamada imaaraadka la joojiyo gabi ahaanba la kansalo lacagtaasna ay dowladdu la wareegtay waqtigaas wixii ka dambeeyay waa tii qalabkooda qaateen magaalada Muqdisho guureen xasiq markii la doortay ay qalabkooda iyo saanadooda dib u soo celiyeen hadda hadana dowladdu isku dhaceen qalabkooda hadana mar kale baad raranayaa
تاسو حكينا جنتا أي دولة في الصومال إن السجل فوقان يان إن كلكو يان حاشق المدوي كل صدى في حالي بحور هذا يان إن عدي هو بدل هاد أم حرير كونك صلاة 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 إن كان عاول هاد إن عيد ما يتوه برا ده إن تركي كمركي لجره هو إن وده ما كلا أي دولة حرير لا صلاة استمر كا الإمارات أي دولة في الصومال ويس داين هالكاس إن هو كل دمادة شدوا وبعدين يعوني ده وده البرامج كشيء شهر قريب من فوقنا غارسيا حلاها جيس كايس بدل ما وين يجلس وقعد على فلوسنا مركل على لقيا وين كبل ودانا إن دورة حيث الصومالية توبة دولة الصومالية ديار جروب هذا برنا يكون واقضي وقدي لهم قاعد على قديك دفاع عقرنكا يا مارتا كورتك توبة حقنا دونا أنك بلاها عرك دولكا أي لقنا واقعي هذا أرنتها سعبر كلام مجنيسو إن اللي بدأ دولة سوين اسكو قلب قادن إذا بدنا توبة دكتور أبي أحمد هو جاي ورنا فلوس وكجيم لا يحقق معارضك أيضا مركلة قال عري دولة دولة كفر وكمل كحمارة برامج كسيش عقرية من فوقنا غارسيا انتا برامج كان برامج لما يدعوكم كل ما يدونه سيدا جانبت جليو.